wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Soomaaliland Cali Faarax Jaamac Buureed oo maanta si gaar ah u la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu ka warramay safar ay wasaaradda kalluumeysigu ku horumarinaysay xeebaha dalka isla markaasina ay ku tageen magaalada Seyla ee gobolka Salal halkaas oo ay ka soo fureen mashaariic kala duwan oo ay ka mid ahaayeen baraf dhalinyaal waaweyn oo lagu kaydin doono kalluunka isla markaasina uu sheegay in markii hore ay dadweynaha reer Seyla u doonan jireen dalka Jabuuti ayuu jaarkan hay sidoo kale wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Soomaaliland Cali Faarax Jaamac Buureed ayaa waxa uu baaq u soo jeediyay dadweynaha reer Seyla inay hantidaasi ilaashadaan isla markaasina ay ku shaqeystaan waqti dheer Cali Faarax Jaamac Buureed wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Soomaaliland oo maanta gaar ah la hadlay muqbahiyaha caalamiga ee Somali News ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa wasiir Cali Faarax Jaamac Buureed waxa maalmihii u dambeeyay mashaariic horumarineed ka wadeen dalka gaar ahaan magaalada Seyla oo ujeedo dab dhaliyaal baraf dhaliyaal aad ka sameysteen safar baad halka ku tagteen munaasabad baad halka ku qabateen bal waxaad nooga warbixisaa horumarkaasi ay wado wasaaraddii kalluumeysiga bismillaahir rahmaan rahiim inaan mudaba diiwaan wadnay hawlo badan mashaariic oo laga fulinayo wadanka xagga kalluumeysiga qaybtoodna ay dhammaatay qaybna hadda aan gabagabadeedii lagu jiro ayay ka mid ahay hawshaan Seyla u tagnay Seyla waxaa laga sameeyey baraf dhaliye iyo qaboojiye weyn baa laga sameeyey oo maaragtay tan badan oo kalluun u qaadi kara baraf badanna soo saari kara gobolkaas kalluumeysadii joogtay aad iyo aad baa maaragtay arintaas muddo ugu cadilnayd muddadii 4 sano aanu hadda wasaaradda aan joogay waxaan dabada kaga jiray sidii mashruucaas u hirgeli lahaa alxamdulilah maanta u hirgalay maanta kadibna awal Jabuuti bay kasoo qaadan jireen barafka waana kasoo dhalaali jiray dee wadan kale iyo xuduud bay ka gudbi jireen hawl badan bay kala kulmi jireen laakiin maanta deegaankoodii bay ka heleen marka waxaan rajaynaynaa in horumar badan u soo kordhin doonto meelo badan oo kalena waan haddaan furaynaa insha Allah qaybtoodna way socotaa bal waxaad wasiir dadkii u yara xaqiijisaa muxuu ka tari doonaa baraf dhaliyaha wuxuu ka tari doonaa kalluunka sidaa la socotaan marka badda laga soo saarayo laashka lagu guraayo waa in baraf saaran yahay sidaa marka biyaha uga saarto haddaan qaboojin loo helin uu qurmaya oo khaas ma noqonayo marka laashka barafka meesha qaadan lahaa waa number 1 oo halkaas qaadanaya markuu soo qaato qofku Seyla la yimaado meesha uu dhigan lahaa ku kaytan lahaana waa qaboojiyaha weyn meesha la dhigay marka hadhow markuu baabuur saarayo oo gobolada u soo dhigayo oo soo iibgeysanayana gaarigiisa waa inuu baraf ku soo guraa halkuu ka heli lahaa weeye marka nolol uga horeysay barafkaas iyo qaboojiyahaas Seyla ma jirin iska ganacsi kale iyo dad maaragtay customer ahaad inay ahaydo meesha ka soo geli jiray mooyaane laakiin nolosha rasmiga ahayd oo Seyla maanta bilaabatay ka hor ma jirin qaboojiyaha iyo barafliyaha ka hor mar hadiiba dadweynihii reer Seyla ay maanta heleen in barafdhaliye wasaaraddii kalluumeysiga ay u sameyso maxaad iyagii ugu baaqaysaa tacab galay waa hawl loo soo kordhiyay iyaga mar walba waxaan ugu baaqaynay markaan joogneyna waan la hadalay inay ilaashadaan hantidoodaas dayactirtaan ku shaqeystaan si nidaam ugu maaratay uga faa'iideystaan iyo inay soo wax soo saarkooda ay laba laabaan oo badda galaan si ay iyaguna dhaqaale u helaan wadankana u soo gaarsiiyaan kalluun way kalluumeysatadii wasiir ma ku dhiirigelisaan inay kalluun badan soo saaraan oo ma ku dabagashaan oo ma ka warhaysaan waaxyo dhan baaba qaabilsan in maaragtay dabagalka iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo hawshooda waaxda horumarinta xeebaha jirta waaxda xirirka kalluumeysiga jirta waaxda kalluumeysiga jirta marka waxa badan ma sameynay si maaragtay ay shaqadooda u wataan deegaanka kalena insha Allah isbuucyada soo socda ayaan ka furi doonaa kuwa kuwa la mid ah laas qori dikada anagu ma hayno laakiin waxaan u haynaa qaboojiye iyo barfliye hadda laga dhex dhigay isagana dhawaan in qadaraasi shaqays bilaabmaysaan filayna mayr iyo xiis iyo meelahaas oo dhanna haddaan ka soo furaynaa insha Allah qaboojiyaashii Maxamed Cabdi Somali News TV Hargeysa.